qofka Soomaaliga ah iyo inuu ka hadlaa degmadeedan halay dhiso deegaankayna halay dhiso Soomaaliya ay kaalay adduunka kala u kaalay dalkan in la furo oo dalka ugu yeerno dadka ugu yeerno oo la maal gashado kaasad shaqo ku heli kaasad caafimaad ku heli kaasad waxbarasho ku heli kaasad yani maxaan ku dhahaa qurux iyo bilic aad ku heliysa waxaan rabnaa anaga iyo ganacsatada private ka iyo anagu inaan wax isku darsanaa rabnaa hadda qorshahaas aan wadnaa hadii la yiraahdo qorshaha oo dhan iyo wax walbaba inta meel wada fariisanay inaan qorsheynaa rabnaa waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee dhulka horumariyaan oo xoolahooda meelo kale geliyaan wadamo kale geliyaan billions bay geliyeen wadamada xataa dariska ah marka dalka waa nabad waana la maal gashan karaa asagana ugu fiican marka inay dalka maal gashadaan intaan dad kale aan u yeernaa oo dhahnaa kaale imaada oo maal gashada laakiin dadka Soomaaliyeed baa la xal rabaa inay dalkooda maalgelin in la maalgelin karo oo nabad lagu maalgelin karana meeshan aan fadhinaa hadda ayaa daliil u ah oo ay ka muuqataa waan ku boorinayaa dadka inay imaadaan oo maal gashadaan oo ka faa'iidaystaan qofka Soomaaliga ah waa inuu ka hadlaa degmadeedan halay dhiso deegaankayna halay dhiso Soomaaliya ay kaalay adduunka kale u kaalay dalkan in la furo oo dalka ugu yeerno dadka ugu yeerno oo la maal gashado oo la qurxiyo ayaa qof kasta micno u leeyahay oo ugu yeelanaya kaasad shaqo ku heli kaasad caafimaad ku heli kaasad waxbarasho ku heli kaasad yani maxaan ku dhahaa qurux iyo bilic aad ku heliysa waa inaan u diyaar garowno in la maal gashado dalkan in la dhiso in la qurxiyo meeshaas inaan ku tartanno way wafii dalika faliya tanaafis ilmutanaafisuun dowladdu waxay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed waa garab istaagaynaa weliba hadda yartaan waxaan rabnaa anaga iyo ganacsatada private-ka iyo anagu inaan wax isku darsanaa rabnaa hadda qorshahaas aan wadnaa hadii la yiraahdo qorshaha oo dhan iyo wax walbaba inta meel wada fariisanay inaan qorsheynaa rabnaa dhaqaalaha dadka iyo horumarkiisa iyo infrastructure-ka iyo si loo soconayo dhan wax oo dhan idinkaa lead-ka ah oo hoggaaminaysaan marka soo diyaar garooba waa mahadsantihiin mar kale waxaan leeyahay reer Dar es Salaam ciid wanaagsan waxaan leeyahay reer Muqdisho guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ciid mubaarak ciidan ciideeda kale bashbashay barwaaqaa lahayna u gaadhsiiyo waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan joogno insha allah meelaha kalena ay hoob inaan tegi doono hadii la yiraahdo aad baad u mahadsantihiin internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah